مدوينكو دنبيي خلافان ايا كردح قرحاي كلو ميسا تادو قوبل كساحل خلاف كانو سالكا كوها يا عدي هوغان كو قبان لهاي ديسكاشة تادا كلو ميسا تادا حدا بقار كميدا كلو ميسا تادا قوبل كساحل وهبي نمدي حالين كلو مرباهنيت كو قبتاي مغالا دا بربرا ايا وحاي شاگان اناي قادعين دورشاد اللوغو ترتم ايا هوغان كيسكاشة تادا كلو ميسا تادا قوبل كساحل تاسولو فيلين اي دوان قبتو واحدة ريمها بلشادة اي دولدو سي دقمدا بربرا وحنا حسين إنان كلومة ستدو دورشادة سورد مين وآي دورشادة سي دبدا كرري حيسو عيد غارا وانا كوان يوغو أمورها سيكا هدليا دورشا يو وحبالة سورد حدقائي كلومة ستدو يو أوروه باركا وحاوه يسدي آي حايد آنو أنو فيليني لوما مامولين وحا لوما مامولايسي مرورسيا و شرعيقا كبحسن وان شرعيقا وقلي وحانو مامولو دولة دهوسي يمامل كيد أوردن وحانو لين هاي سيدا لو مامولي وحا كمي ده وحا الحريي كو سيديا تقف و قول ودتي يوليس لوتي سنو لو ديبي أقاسمها مركا الليس كي لبادي الليس مدبال لواي تاسو عدالة الراه مركا اللواي أنا قوحي نولا مغطي هالكا دولة دهوسين عدالة الراه كاقشي عدالة الراه مركا كاقشي واحد نوع من طبيا ما أنا قوحي ندونيني سيدانو النظام كولهين سيدانو أرهدوان لهين شرني وأن يكون هناك أيضاً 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 وأن aya la wada kuwaasina anaga nama qoseeyaan waxayna wax weeyaan urur sharci oo la isku waafaqsan yahay in aanay doorashada 72 bisha qolada dawladda hoose ay ilaamiyeen aanay ahayn doorasho kanuun la ku mideysan yahay mowqif cadna ka wada taagan yahay runtii wax weeyaan qodobka labaad wax weeyaan kalumaysatada magaalada berbere maaha 80 qof iyo 100 qof oo meel lagu xireynayo maaha mana noqonayso wax weeyaan xeer cid gaar ah soo maamulatay oo jeedooyin gaar ah ay ka leedahay mid lagu dhaqayo iyo mid lagu maamulayo mid wax laga qaadaytoona maaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo bada saabka gobolka iyo maayirka intaba waxaan ogeysiinayna doorashada la qabanayo inaanay ahayn mid sharci waafaqsan mid wax weeyaan xeer hoosaadkeedu sax yahay oo la isku waafaqsan yahay iyo mid kaloon la dhaqaysatoona qodobka labaad saddexaad waxaan leenahay ururka kalumaysatada berbera waa laf dhabarta waxa weeyaan dhaqaalaha Soomaaliland maadaama ay imika xoolaheen yahay inta badan waxa weeyaan hoos u dhaceen kalumaysatadu waxay u baahan tahay wax lagu mideeyo iyo wax soo saar dhaba in loo sameeyo ay u baahan tahay laakiin uma baahna in la kala taageero iyo in waxa weeyaan koox gaar ah loo sameeysto uma baahna arbahada inta laga baha baha badeedka berbera in waxa weeyaan loo qaado nadaan waxa loo qaado waxa weeyaan in cadaalad loo sameeyo oo loo sameeyo maamul iyo waxa weeyaan iyo sharci mideeya in loo sameeyo waxaan la socodsi maayorku waxaan duqa magaalada ee berbera waxaanu ka codsanaynaa inuu arintaas soo farageliyo maadaama uu yimid oo isagu uu maqnaa oo arintaa aanu filayno inaan waxba ka ogeyn inuu waxa weeye si degdeg ah oo dhaqso u soo farageliyo waxaanu qaadacaynaa doorashada 72-ka bisha February aan qabsoomaysa waxa weeyaan maamulka dawladda hoose ee maayorku ka madax bannaana ay qabanayaan ayaanu qaadacayna waanu ka soo horjeednaa waxa weeye waa doorasho waxa weeye qeyro sharciya waa doorasho cadaalad darro ah waa doorasho waxa weeyaan xaq jirnimo ah anaya gudoomiyaha iyo gudoomiyaha xigeenka iyo dooranaya inta la nagu sheegay warqada ku qoran ee 80 qofa intee laga badiyo kaluuluhu ka badan yahay laga badiyo oo 80 qof aanan lagu soo fadhiisan doonin meesha maadaama dadkii badnaa waa laga yimid 80 qof oo maxaa ku raadaa ay si gaar ah meel ugu soo qoratay
oo maxaan ku raahay been abuur anaga magaciyadeedii la galiyay anagu kuma jirno mana galano doorashada doorasho fiican oo xor iyo xalaal aan rabnay in la noo qabto maxaan ku raahday deen walba han buuleeyaan idii weeyo ogeysiino horta cid kasto een laamaha dawladda ka kooban een aday birbirta tahay haday Soomaaliland tahayba waxaan ogeysiinayna doorashada la yiri waa la qabanayaa waxa dhacaysa 72 bisha inaanan anagu ka mid ahayn kuna qanacsanayn kuna dhaqmin doonin wixii ka soo baxay iyo la jiidoonkeed een qodobkayga labaad waxa weeye cabasho cabashada waxaan ku qabanaynaa ka qabnaa een dawladda hoose uma dhama cabashadeeda maayirku waa maqnaa waxa weeye lambarka waxa ka agaasay waxa sanarta markii hore oo ka waraaqay ayaga hayay yiri maxay toolay waraaqayna waa la waayay uu koob ka yahay een waxa kala qaybka nimankii guddida ahaa anaga kaloon laho isku duuban aan wax u diranay intay dadkii iyagu qaybiyeen xubnaha yara koobane ayuu soo qorteen yiri intaas wax dooranaysa een hadaan nahay baahda kalumaysatada waxaan sidoo kale u sheegay baa aanu sameysanayna urur aanu kaga baxno tafaraaruqa inaan urur sameysano oo nalo sameeyana waanu doonaynaa dadka qaar baa hawa diidantii laakiin anaga dhaqaalaha naga galay waqti baa naga galay waanu doonaynaa inaan noqono urur jira mid kasto oo naga mid ah oo iska dhaxarko oo aanu noqon urur cid gaar ah leedahay marka dawladda hoose nimankii aan dirsanay ee dhaqaalaha u dhiibanay ee aanu nidi noo soo saaray sharciga ay noo baadi doonaan markay sharciga soo heleen iyaga qol la galay sidii iyaga aan musharaxiin noqday ciddii dooran lahayd iyaga samaystay dawladda hoose markii aanu cabanay waxaan ugu tirsoo heshiiya haddii heshiin weydiinna waa laydii talinayaa dibadda aan isugu soo baxnay war anagu waxaan doonaa wax kaluun la mideeya baan ku nidhi oo kaluun weyne uu samaysto wax kooxi samaysto dooni mayno waan isku afkaran weyne dawladda hoose aan ku noqono annaga idii talinayna bay yiraahdeen taladoodu ha noo taliyeenay naloo taliyo waa doonin haddaan heshiin weynay in cadaalad nala ku taliya baan doonina cadaalad in nala ku taliya baan doonina cadaaladdii meesha waa nooga muuqan weyday cabashaanu geynay dad laga tagay baan qoray anagu aan wada qorin dadkii qayb laga tagay haddana qoray waanu geynay muddadana noo kordhiyay aanu muddadii waa naloo kordhiyay haddeen markii la yiri 72 dib muddo dambe la qotiray 72 la dooranayaa warqadii hore nimanku samaysteen baa lagu dooranayaaba leeyahay taa kumaana qancin madaxda gobolka waxaan ugu siinaynaa doorashadan la qabanaya inaanay xor iyo xalaal u dhacayn aanu doonayno inay xor iyo xalaal u dhacdo kaluun lana yaraa waa kaluun lagu badan yahay cid kastaba uu leeyahay annagu gacmaha saysanna ayaan doonaynaa inaan wax qabanno aanu doonaynaa maayirka iyo cid kasta oo qusaysa amniguba in lana soo eego qaybta amnigan waxa la doonayaa inaan ilaalino amnigan aan lagu baa ilaalinay ilaahay ka sikoo walaabadeed haddii tii wax kasta daytay annaga soo qabanaa laakiin waxaan doonayaa inay doorashadu xalaal ahaato oo doorasho loo siman yahay cid kastaba aad noqoto laakiin wixii weyn loo sinnaada Xamse Axmed Ciid wararka telefishinka Horyaal Berbera maamil kalifa daadoon ku kadeedmin lacagta kaarkaaga si aad ugu keefto ka sarifo cash money exchange adigoo ka sarifaya nambarka gaaban ee telesom 23733 ama sii dahab 6538238 wixii faahfaahina kala xiriir eber 63 4 eber 4 5 eber cash money exchange